wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxa uu kulan muhiim ah la qaatay maamulka gobolka iyo degmada Dekedda iyo sidoo kale ganacsatada xoolaha nool ka dhoofisa Soomaaliland waxana laga wada hadlay arrimo la xiriira sidii hareeraha la isaga taagilaa xoolaha ka dhoofiya Soomaaliland isla markaasina caafimaadkooda loo hubin lahaa waxa halkaas uu goorreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saaxil Cabdikariim Ciise Cawaale iyo qaar ka mid ah madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhammaantood baa sheegay in kulankan lagu dardargelinayo arrimaha dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliland qoladii ganacsatada halka bay joogaan wasaaradiina halka way joogtaa maxjaradiina halka way joogaan qoladii mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiintii degmada iyo mas-uuliyiintii dekedana way joogaan halkan waxa la doonayaa in ballan la kala qaato oo si fiican loo shaqeeyo in la isdardargeliyo wixii sharci meesha yaalana in la qabto dhawayda xooluhu loo soo sooreeyeen ee maraakiib baa ku soo horiyay maraakiibtaas qayb farsamo xumo u dhacday iyo qayb u dhacday muxuu hayday ee procedure ku xumaaday ayuu bay u dhacday markaan baarnay Cabdiraxmaan Shitaaro isaguna ku hadlaya afka ganacsatada xoolaha dhoofisa ayaa soo dhaweeyay kulankaasi waayo waxaanu Dekedda Berbera maanta ka dhoofinaa waxaan caalamka xooluhu caalamka oo dhan bay ka yimaadaan laakiin Dekedda Berbera waxay awood u leedahay inay dhoofiso moosimka xajka 20-ka habeen ee xajka inay 4 milyan ama 3 milyan neef diri karto imkaaniyad iyo aqoon iyo dadaal ay dheer tahay dadka iyo geeska Afrika weeyi insha Allah waxaan rajaynayaa in hawshaasi si wanaagsan ugu soo socon doonto gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo sidoo kale maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la ilaaliyo xoolaha ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera iyo caafimaadkoodaba ama wada jir bay wax ku jiraan procedure-ka in la adkeeyo oo aad ugu dardaaraya xoolaleyda iyo cidda ka mas-uulka macjarka in xoolahaasi ay ku baxaan iyagoo caafimaadan oo 3 jeer iyo 4 jeer ba la jeegareeyey waxa aad uga xun oo ka xanuun badan xoolahaas oo dib loo soo celiyo waa halbowlaheen dhaweeyaan waa wax xaqura ee dalkeenu uu dibadda u dhoofiyo ilaa ka soo qaadaya ilaa gaariga la soo saarayo ilaa yeenta la soo xareynayo ilaa yeenta isagoo la dar yeelay baa laga saaraa maxjarka intaa maxjarka yemar ugu dhaxaysa laftigiisa mas-uuliyad baa laga saaray inuu ogaano gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Haashi ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay xoolaha nool oo noognahay xoolaha nool waxay ahaayeen laf dhabarta dalkeena muhiimad weynna way noo lahaayeen markaynu doonayno inaanu dhoofino oo imanka doonayno inaanu dardar gelino wax fara badan procedure-ka aynu raacine wasaaradda iyo ganacsatadu ay ka wada shaqeynayaan shirkan laga wada hadli doono waa muhiim wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Saciid Suluub Maxamed ayaa sheegay in wasaaradda aan la dardar gelinayo arrimaha dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliland xooluhuna xuduud ma leh sharciga uu yaala East Africa waxa weeye xoolaha iyo dadka wataa xuduud ma leh ninka saaba ha dhaqday xooluhuna waxay isugu yimaadaan dhoofkoodu Berbera dawladda Soomaaliland marna shuruudo ka duwan shuruudaha reer Soomaaliland kuma xidho dadka kale shanta Soomaaliyeed xoolaha ku dhaqda ee ka dhoofsanaya ee Berbera Dekedda Berbera Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Berbera